waxaa subaxdii hore ee saaka magaalada Boorama si rasmi ah uga furmay shir ay isugu yimaadeen gudoomiyasha gobolada dalka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland. Kulankan ay isugu yimaadeen gudoomiyasha wasaaradda waxbarashada ayaa noqonaya kulanka ugu horeeya oo ay yeeshaan. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid lagu faaqideysa markaana lagaga hadlayay qorshaha saddexda bilood ee soo socota sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta waxbarashada ardayda dalka oo idil. Kulankani gudoomiyasha wasaaradda waxbarashada waxaa kala soo qayb galay isla markaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda. Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, salaadiinta dhaqanka gobolada Galbeedka iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo iskuulada ku yaala magaalada Boorama iyo sidoo kale xubno kale oo baahda wadaag la waxbarashada. Waxaana ugu horeyn kulankan iba furay maayirka degmada Boorama iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, salaadiinta dhaqanka, waxaanay gacmo furan ay ku soo dhaweeyeen shirka gudoomiyasha waxbarashada. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, waa idin soo dhaweynaynaa, fariin fiicanna waa nagala tegi doontaan. Waxaan leeyahay inta idinka maqan ee maanta ana shirka ka soo qayb gelin, laakiin quluubtoodu inala joogto inaad u sheegtaan Booramidii laga sheekeyn jiray sidii la sheegayay inay weliba ka sii wanaagsan tahay. Abdullaahi dhaaf, ardayda booda ama imtixaanaadka sida loo kaantarooliyo iyo sida ay doonayaan in wax loogala qabto, hadday salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday maamul tahayba, horta taana diyaar baan unahay, waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan sidii horeba loo sheegay inaygu soo dhaweynaynaa imashada aad timaadeen gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ee tidhaahdeen shirkii u horeeyey ee waxbarashada Soomaaliland isku timaado aan ku qabanno, aad iyo aad iyo aad baan runtii ay inaygu soo dhaweynaynaa. Waxa maanta farxad ah inaan shirkii wasaaradda waxbarashada inaynu ku qabanno degmada Boorama waxay farxad u tahay dhammaan gobolka Awdal oo bara saabkii gobolku joogo. Waxaa iyadna farxad u tahay soo dhaweynta lahaa gudoomiyaha degmada Boorama oo isna hawshan lahaa. Dhammaantay waxay farxad u tahay inaan markaasi u noqonno hoy lagu arrinsado waxbarashada dalka. Waxaana si wanaagsan oo laa furan u soo dhaweynayaa dhammaan martidaagaasi muwaaxiyadada iyo wasiirka iyo gudoomiyaasha waxbarashada ee dalka. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada degmadii Boorama. Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooga hadalka iska kala dambeeyey mas-uuliyiintii sarsare ee ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland, waxna dhammaantood ay ku adkaysteen sida uga go'an tahay tayeynta waxbarashada dalka. Muddadii anagu aanime ee wasiirka wasiir ku-xigeenka iyo anagu madaxweynaha soo magacaabay, waxaanu markaa go'aansanayn saddexdii bilood oo mar shir la sugu yeedhay gudoomiyaasha waxbarashada. Aan hore u dhici jirin, ujeeddaduna tahay markaa in laga wada hadlo waxbarashada dalku halkay marayso. Shirkan markaa muddo laba cishaabu soconayaa, waxaa lagu qorsheynayaa waxbarashada saddexda bilood ee soo socota. Waxaan la isweydiinayaa saddexdii bilood hore la soo dhaafay qorshihii la dejiyey, wixii ka hirgalay, wixii khaldamay iyo casharada laga bartay. Dhammaan waxa loo baahan yahay markuu gobolkiisu ku noqdo inuu maamulkiisa iyo ardaydiisa iyo macallimiintiisaba ka dhaadhiciyo in laga maarmi karo hay-adaha. Marka waxa weeye waxa aada wax loogu faanaa oo runtii aada ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo agaasimihii guud ee kaleba way joogaan, wasiirkun bay naga maqan. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, waan ku hambalyeynaynaa runtii arrintaa xilka weyn ay iska saareen. Runtii waxa kaloo aada ugu hambalyeynayaa gabadha ka timid Baran oo runtii yacni meel aad iyo aad aad u fog runtii, oon weliba ogahay inay laba goor dhoobo gashay oo gaadhigu dhoobo aw ka galay runtii, haddana ka soo gaadhay. Aad baan ugu hambalyeynaa, waanan u ducaynaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan yar idin sheego, Soomaaliland waxaa ka jira 30 jaamacadood baa ka jira. 30 jaamacadood 15 ka midi waxay ku yaalaan gobolka Maroodi Jeex, 5 ka midina waxay ku taalaa gobolka Awdal, 5 ka midi waxay ku yaalaan gobolka Togdheer, 2 waxay ku taalaa gobolka Sanaag, midna waxay ku taalaa gobolka Saaxil, midna waxay ku taalaa gobolka Gabiley, midna waxay ku taalaa gobolka Sool. Marka la isku geeyo, 30 jaamacadood baa jira. 30 jaamacadood ee jira waxaa maanta lagu xantaa in ayna tayadii, waxaanu ka hadlaynaa maanta waa tayo, tayadii waxbarashada guud ahaan inay hoos u dhacday.
أي نحوك سارة نعم بمحايدة وسارة وحبر الشديد حكومة أو سياسة وإن إنفراستركتر بسم ياشا محايدة يسكولة دي نكوية اللان قوبها وحبر الشدو وليبا يسكولة الدولية قوبي وحبر الشدو دي بلو دا يحترو oo dayactirkaas iyo dib u habayntaana maxayday bulshada iyo xukuumadda iyo danayaasha kale wax barashada maxayday baa ay ka qayb qaataan wa imraan xuseen aadan muqbaaya telefishanka caalamiga ee star tv borama